السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنتم أكسن داود المركز تاجو كتان وعن كسو قلنا هاي قرقة وكدقية محمد موسى تشامع أو كمدة ورياشة كاول قلا مد كمدة تلفشن داكو هالله أفكا سوماليقا محمد أيان تشعلا هاي بمرخورة إنو غورة متاريخ نوليد كيسي محمد كسو لو وبرد تيفي أد بادو ما هسن تاي ولال إن فيصل أد بانو قفر حسن هاي شرفنا وإيت هاي إنان ممتلتيكو قل نوضو إن وريس جاغن magacay waa maxamed muuse jaamac oo ku magac dheer maxamed haldoor waxaan ku dhashay magaalada ceyr gaabo ee xarunta gobolka sanaag sanadkii 1995 halkaas baan ku barbaaray oo waxbarashadeeda ku soo qaatay sida malcamad quraanka ee dugsiga hoose dhexe iyo ka hooseba classics markaan malayay baan ka soo wareegay oo aan u soo wareegay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa halkaasii oo aan u imid si aan waxbarashadeeda u sii korosado marka sanadkii 2018 baan walaal anoo magaalada Hargeysa joogo muddo 9 bilood ah ayaan xanuustay oo aan naafooday oo kaas walaal waan gartay waxaad sheegtay sanadka aad naafooday bar noqo horan si aadaad ku naafooday ama ku keeneen naaf noqoto walaal horta markii hore waan socon jiray oo qof caadiyan ahaa oo lixdii salxaad qaba habeen habeenada ka mid a un baan xanuunstay xumad aadaba ay qabatay kabacdi un ka soo fasax qaatay iskuulkii aan dhiganayay waxaan imi Hargeysa oo aan faamiligaygu deganaa si aan dhakhtar lay geeyo oo aan caafimaad u helo marka walaal saasaan ku naafoobay xanuunkii aan habeenkaa qaaday muddo wii sii hayay kabacdi noloshii caadiga ahayd waan ka baxay tan aniga ku suganahay naafnimada ayaan ku suganahay oo aan galay markaas laakiin waxbarashadaadii ma sii wadatay waxbarashadii caadiga ahayd walaal ma sii wadan sababtoo ah sidaad ogtahay dalkeenna uma diyaarsana in qof naafiyo wax ka baran karo waxaa jira in qofka caadiga markuu iskuulka doonayo inuu tago dee lugihiisa ku tegaya qofna uma baahnayo laakiin anigu iskuulkii aan dhiganayay oo fogaa kanan Hargeysa ka galo waxaa jirta capacity building waxa ay dhahaan af ingiriisiga xabi loogu talagalay ayaan lahayn ma kuri karo oo igu dhib marka waxbarashadii inaan sii wato waxa ii diiday kaabayaasha loo korayo iskuulka dhismayaasha marka maan sii wadanne saxaafadda un baan bartay oo aan iminka ku shaqeeya walaal waan gartay maxamed waxaa tahay barnaamij soo saare mid ka mid a telefishin afka soomaaliga ku hadda sidoo kalena waxaa tahay nin war akhriya ruux adiga horantaa maxaa ku dhiirigeliyay inaad nin wariyaa noqoto ama saxaafi noqoto walaal horta waa su-aal fiican qofku isagaa isugu filan inuu isdhiirigeliyo adigaagan faysala haddii aan maanta oo dhan ama soomaalida oo dhan kugu akhrido waxaan noqo oo aan adigu aana doonayn ma suurtagelayso marka dhiirigeliyaha ugu weyn waa aniga naftayda anaa dhiirigeliya faamiligayga qaar way jiraan asxaabteyda waxna waan jeclahay walaal saxaafadana waan jeclahay muddo waan jeclahay ilaa 7 sano Hargeysa ku bartay saxaafadda Hargeysa ku bartay waxaan ka baxay iskuul waxa la dhahaa kuliyadda tababarka saxaafadda Soomaaliland way jiraan iskuulo kale oo imika hadaan kuu sheego magacyadooda garanaysid laakiin kuwaasi waxaa ii diiday caqabadan hore kugu sheegay ee jaranjar waan gartay maxamed haldoor magac haldoor qudhiisa sidoo ku yimid taa u dheeda bar goran aad dad maasan tahay walaal waa su-aal fiican halta naanay su qaadba dadka si bay ugu baxaan si fiican iyadoo kooban ana laxanka saartay si fiican waan gartay maxamed waxaan jeclaan lahaa bar inaad igu waranto dad badan oo daawadayaashaada ka mid a oo ayay igu dhiirigelin ku dheeda in barnaamijkan kaa soo qaado oo si aad u xiiseeyay barnaamijhaa sii dayso iyo wararka tebiso inta saxaafadda kuguda jirtay wax qabada ka hor yimid ma jiraan haa walaal way badan yihiin mar aan dhiganayay mar aan doonayay iyo mar aan ku gudub jirayba horta markaan doonayay waxaa jirtay iskuulkii laba iskuul baa Soomaaliland ka jira oo laga barto saxaafadda Aydam iyo sidam marta jaranjarta ay diiday maadaama dabaq ay ku jiraan haa dabaq Aydamna waxa ii diiday maamulka iskuulkaasi ayaa sida caadiga qofka waxaa laga qaadaa $10 marka aniga waxay igu dhahay waxaan ka qaadinaa $70 sababta maxay tahay sababta ninkii maamulaha ka ahaa inuu ma sheegin wuxuu yidhi meel gaar aan kugu dhigayaa saxaafadda
asxaabtayda ila socday oo walaalahayga oo kamid ahaa ayaa u sheegay inaan qof naafahay waxaan aan jeclahay wuxuu yidhi anigu iskuulka ma lihi wuxuuna ugu soo koobay haddiidaan bixinay $70,000 ma suurtagalayso kabacdi annan maa niyad jabin waan iska daayay hal habeen unbaan tvga daawaday waxaa soo galay dacaayad ama xayeysiis xayeysiiskaas ayaan ka arkay iskuul la xayeysiinayo oo la dhaho kuliyadda tababarka saxaafadda somaliland kabacdi taas baan galay muddo 2 biloodaba igu soo koobeen markii hore anigu spacekan iska sii dhisay waayo waxaan ayaan sii hayay marka kumana sheeginayo idaacad yar baan lahaa oon kusii tababaran jiray oon tafatiro iyo soo saaray weliye iyo xidhiiryaba ka ahaa oo la dhaho kerio gol janno oon canjalada ku duubi jiray kabacdi anoo markii hore sii dhisay macalinkayga wuxuu igula taliyay inaan itigiska iyo shahaadada uun aniga ay muhiim ii tahay marka walaal waa sidaas walaal aan waxaan kaa ilaaway markaan iskuulkan aan ku biiray kan kuliyadda tababarka saxaafadda isaga laftiisa wuxuu ahaa dabaq laakiin dadku isku wanaagiyo ma aha walaal wuxuu ii sameeyey macalinkaygu iskuulka waxaa ku xigta meel geelash oo kale oo bilaa lagu iibiyo biraha baabuurta halkaas ayuu igu beli jiray oon kombyuutarkayga ahaa kabacdi ardayba ismaan arki jirin keligay baan ahaa laakiin ardayda aniga uu ii keeni jiray suu ii baro intay ii soo degaan markaa ardayba anu waxba lama baran waan gartay waxaa jira inaad ka hawlgasho mid ka mid a telefishinada afka soomaaliya ku hadla kaagu dhisay si lagugu soo dhaweeyey walaal si fiican si milgaya maamuusle baa laygu soo dhaweeyey agaasimaha t v-ga maxamed baashe xaaji xasan shaqaalaha howlwadeenada farsamayaqaanada rag iyo haweenba si aadayba ii soo dhaweeyeen isaga laftiisa jaranjar baa la koraa iyagaa iqaada rag iyo dumar aad bay ii jecel yihiin anna waan jeclahay walaal si fiican maxamedo waxaan jeclaan lahaa bulshada maadaama bulshada reer somaliland ee saxafiinta ay dhib weyn kala kulmaan ama dhibaatada saxaafadu aad iskaga badan tahay ma is leedahay mid aad u dhabar adeeg kartid oo miidiyaha aad kusii adkaysanaysid mise waxaad is leedahay markii muddo ku jirtid shaqo kale uga bedela walaal horta dee hamigaygu horta saxaafadda un kuma koobna hamiye badan buu qofku leeyahay saxaafaddana inay heedka gaadho oo sida allahu naxariistee aniga role model waxa ayaa axmed xasan cawke aadan nuux dhuule iyo raggaa waaweyn baan ku daydaa dee nolosha qeybaheeda kale ee duwanna waan jeclahay inaan ka gaadho oo aan helo saxaafaddana inaan magac ku yeesho waan jeclahay halkaas walaal waxaan jeclaan lahaa maadaama aad dadkaa kusoo dayatay ma jiraan dad iyagu ku can qabtay ama miidiyaha qeybihiisa kala duwan maaha telefishan ka shaqaysid laakiin dad kaloo gacan ku qabtay ma jiraan walaale dad badan oo iga soo gacan qabtay saxaafadda oo ugu horeeyo adeerkay axmed maxamed cilmi oo haysta urur la dhaho hiil naafo oo ku yaala dalka denmark kaasi oo caawiya dadka naafada ee soomaalida meel kastay joogaan waxaa ka mid a maxamed baashe xaaji xasan agaasimaha t v-ga star t v oo markii aan hablo walaalahay weerson cabdiraxmaan inaan la dhaho inaan nuure cabdi axmed la dhaho ay u sheegeen inaan ahay ninkaa riyoonaya ee doonaya riyadiisa in loo rumeeyo ii rumeeyo ee gacan qabtay si weyn ii soo dhaweeyey t v-gana igu soo dhaweeyey kaas baa kamid a waxaa kamid a macalinkaygii saxaafadda soo baray cabdishakuur maxamuud gahayr cabdishakuur kaba dheere waxaa kamid a inaan la dhaho oo guriga igu audiationka igu badi jiray jarjaridda wadarka waan idhid garayaa waxaa la dhahaa maxamed injineer maxamed cabdiwaahid xuseen aabi waxaa kamid a nin la dhaho maxamed cali saalax maax oo t v-gan aad igu gacan qabtay istaad markaan joognay iyo dee bahdayda star oo iyaguna ii heelan oo mar walba i garab taagan wakaas waa way jiraan haddaan ilaawanaha layga raali ahaado way badan yihiin waan gartay barnaamij soo saara tahay san warka ku hayo sax barnaamijyada aad jeceshahay inaad u sii daysid ama aad bulshada u tibisid maxaa ka mid a ama kamika sii daysid walaal barnaamijkayga waxaa la dhahaa gooskooska
halta wax waxaan doonaa ku soo qaataa wax tagay wax jooga iyo wax aanu falanqeyno oo soo socda marka barnaamijkaygaas badanaa anigu waxaan ku soo qaataa horta anigu waxaan ahay nin u hadlaya dadka uu ka soo jeedo naafada ah codkoodaan jeclaa inaan mar walba ku hadlo marka dadkaasaan ku dhiirigeliyaa barnaamijkayga waxaan u soo qaataa iminka dad magac leh oo caalamka heerka gaaday oo naafo a baa jira kuwaas baan tusaale uga soo qaataa waayo dadkeenii naafada ahaa waxay aamineen inaanay waxba qabsan karin dadkaa uu aaminsiiyey soconaya sababtoo ah aniga markaas xaafadda baran jiray wax dhacday halkii geelashkaan ku baran jiray nin odayaba igu soo galay wuxuu igu yidhi waa kuma aan idhi waa wiil ardaya maxaad barataa bu igu yidhi markaasaan ku yidhi waxaan baranayaa saxaafadda intuu aamusay buu igu yidhi oo adeer maxaad ku falay kuwii soconayay baa faraha kaga gubtay markaas baan ku yidhi adeer waan jeclahay waa hamigeyga wuxuu igu yidhi oo miyaad ogeyn inay dowladda usoo dhigato xabsiga ku gurayso ma in jeelka lagu dhigaa doonaysaa kabacdi anna waxaan ugu jawaabay horta dadkan la xidhaa waa dad anshaxayay edaabta saxaafadda aan ilaalin haddana su-aal kale igu raaciya wuxuu igu yidhi waxaa jira dadka naafada wuxuu ii raaciyay su-aal kale oo ah saxaafaddii orod bay u baahan tahay oo kamarad baa lala cararaha kabacdi waxaan ku yidhi aniga qaybta igu haboon ayaan kaga hagaagaya tusaale oo kale anigu warkayga dee uma ordo warkii oo diyaarsan baan akhriyaa barnaamijkayga uma ordo barnaamijkayga qof baan ku marti qaataa marka fahamkii bulshadana oo khaladana meesha uu ku jiraa kaana waxaan jeclahay inaynu ka saarno wan gartay maxamedow maadaama ay jiraan dad fara badan oo sidaadoo kale naafaa maxaad ugu hadli weyday kuwa qudhoodo barnaamij soo saara maadaama aad tahay aada barnaamijkaaga ugu marti qaadi weyday walaal inkastoon dee iminka dhowaan howlgalay muddo 4 biloodaan iminka shaqeeya intii karaankayga dad badan horta waan u hadlay dee qasabna maaha walaal inaan dadkii oo dhan wada gaaro ha waayo meel kastoon horta joogo barahan bulshada kuleeyana waan fahansiiya dadkeenna oo badanaa dadku waxay ugu yeedhaan magacyo xunxuno qofka iintiisa iyo xadidaantiisa awoodood bay ugu yeedhaan kaana ka daaya baan ku dhahaa waayo qofna walaal ma jecla inuu naafo noqdo ilaahay baa ku keenay kabacdi ninamu iibsan teeda kale waxaa jirta aniga maan ogeyn inaan naafoobayo kuwo badan baa aan ogeyn inay soo naafoobi doonaan oo naafoobi doonaan kuwaana in meel loo sii sameeyo hadhow toloniyada loogu dhiso lo dhaho waxbaad noqon kartaan waxaana ilaahay baa idin qoro waa ka kici kartaan marka walaal waan dhiirigeliyaa intii karaankayga faysalo waan gartay maxamedo bulsha badan oo kaala socota waa bri t v baa jirta oo taageerayaashaada ka mid a sida doonaanba kugu xidhnaadaan ama facebooka kugu xidhnaadaan ama barnaamijyada soo saarta wararkaaga kugu xidhnaadaan bulshada maxaad gaadhsiin lahayd halkan fariin baan uga gudbinayaa bulshada horta asxaabteyda dhammaantood waan salaamayaa aad baan idiin jeclay in yaroo baan tirinayaa anoo u heelan dhulkayga hooyo horumarkiisa bulsha ay hahiifin hankayga toosan oo kasoda xaquuqdana waan ilaalinayaa waxaa leh walaashay xaawo jaamac xaawo janno waa gabadh araga naafaka ah oo somaliland iyo soomaalida meel kasta caanka ah nairobi bay joogtaa markii igu wardambeysay iyadana waan salaamaya kula salaamina maxamed waxaan jeclaan lahaa maadaama aad bulshada qaybahee kala duwanaa ka mid tahay nin inta badan arkay baraha bulshada inaa wax soo dhigtid halabuur baa tahay adugu may walaalle laakiin waan jeclahay waan gartay ma ihi halabuur waan gartay qoraa baa tahay malanaya waxyaaba aad qortay ma jiraan ama soo saartay waan jeclahay inaan wax qoro weli laakiin weli qoraa maan noqon lakiin hamigiisa baad leedahay waan ku dhaweeyaa inshaallah inaan qoraa noqdo ilaa halkeed isleedahay miidhiyahaad ka gaari kartaa ninka ugu sareeya halka ka gaaday waa kaas sax ugu dambeyntii maxaad kaa gaadhsiinaa bulshoweynta qaybihii kala duwan ee ku daawanaysa ood odhan lahayd bulshoy maadaamaan ahay maxamed haldoor ninka haldoorkaan ahay arrinkaas maanta kaa gunudna sax walaal horta aad baan bulshada u salaamayaa intaanan fariinteeda u gelin waxaan u mahad celinayaa bahda waa beri t v oo igu sharfay xaafadaydana igu soo booqday allah idin sharfo baan leeyahay bulshadana waxaan leeyahay dadka naafada ah ee aan anigu ka mid ahay hadday noqoto inaad caawisaan hadday noqoto inaad dhiirigelisaan mid walba walaalle u dhega nuglaada oo dhiirigeliya waayo halka aad ka niyad jabin lahaydeen dadka naafada waxaa ka fiican idinkoo magacyada xunxunna ka daaya
وايو أديك إن أنا جاي جن يا أديك جن يا إنك عمرك تستوي ويا ها وإني إن دك إن لقعان قبطو دل إنت النافذة أنا وحن لي هاي هاي استديبيننا إن نلاش وهل جن ملكا إن شاء الله وتقولي سنة سنة أدنى وان الدين سلام يا كرت أدي أدنى سنة محمد إن أدي dawdayaal kaas waxa waa xamed muuse jaamac oo maxamed haldoor loo yaqaan oo ka mid ah wariyash ka hawlgala telefishanka ku hadlaabka Soomaaliga oo ka mid ah telefishanada aan Soomaalida maxamed haldoor waxaan ku soo booqanay guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa waana nin wariya Ibrahim soo saara soo kalena wartabi ah waa nin sida aragteen uga sheekeyna faa laakiin hamigiisu uu aad u sareeyo oo higsanayo inuu meel fog uu ka gaado and media kala duwan barnaamijkan arimaha bulshada waa naga intaas inta ku kulmi doona barnaamij kale waxaan jecelahay inaan soo socon doonaa qayb kale waa soo saaridi Faisal Yusuf Kacaan iyo fil qaadinta Cabdi Saaqil Kaase dhamaantood iniga tiinaani Maxamed Haldoor taasina bad kaliya hadii aad dadnaas